habe wanaagsan saaxiibyal meel kasoo aad joogtan oo diir garow oo rakin nabeenimada aad ka daawatan waa nabeenimada sabti ah taariikhuna ay ku beegantahay 3 Abriil 2022 wararkeena caawana saaxiibyal qodobada ugu waaweyn waxa qayb ka noqon doona al shabaab oo maanta kaliya 7 weerar ka geystay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ee tiradii ugu badnayd dhimasho oo la diwaan geliyay tirada dhimashada oo ku dhow 100 ruux dadkii maanta ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ee ka geysteen koonfurta Soomaaliya macluumaadyo ku saabsan weeraradii qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada guudahaanba Soomaaliya dhan ayaan soo qaadan doonaa waxa kale oo qayb ka noqon doona sarkaal ka tirsan militaryga Soomaaliya gaar ahaan abaanduulaha qaybta 72aad iyo asna lagu dilay qarax ka dhacay dhulka Mareeb duleedkeeda ee dagaal halkaas ka dhacay Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda waxaan kale oo soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay shirkii maanta ka furmay Muqdisho ee loogu arrinsanay arrimaha doorashooyinka ugu dambeeyay la soo sheegay in natiijada shirkaas uu ku soo idlaaray yay tahay cid fashilisay maxaasita qodobada lagu kala tagay macluumaadyada ugu dambeeyay idin soo gudbin doonaa madaxweynaha hore Hirshabeelle oo sir culus barnaanka soo dhigay Maxamed Cabdi Waare asagoo sheegay in $200 million oo mashaariic ay laga furi lahaa Hirshabeelle oo sir istaag bareer uu ku sameeyay Xasan Cali Qeyre waqtigu jeegay xafiiska shaqada xogtan qarsoon uu soo bandhigay Waare iyo wixii asagii Qeyre dhaxmaray xilligii madaxweynaha Hirshabeelle ahay macluumaadyo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa wararka la xiriira maxaa ka jira in madaxweyne Qorqor uu maanta ka xanaaqay shirka intuu socday 2 mar uu ka baxay hoolka shirka uu ka soconayay meesha caalamka ee dib ugu soo celiyeen iyo macluumaadyada ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhigan bell-kana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino waxaan soo qaadan doonaa weeraradii Al-Shabaab ee ka geysanayeen ka hormari doona 7 weerar ee maanta kaliya Al-Shabaab ay ka geysteen koonfurta ee bartamaha Soomaaliya weeraradaas ayaa la soo wariyay dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen oo tiradoodu ay ku dhawdahay ilaa 100 qof sida xogtan u keenay sheegayaan dagaalyahanno hubaysan oo kamid kooxda Al-Shabaab ayaa saacadii la soo dhaafay waxay weerareen saldhig militaryga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose sidoo kale waxay weerareen Gilgudud koonfurta Soomaaliya koonfurta ee bartamaha sida ay xaqiijin saraakiisha amaanka Al-Shabaab ayaa markii hore wabriga hore saaki waxay weerar ku bilaawday qaraxyo ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda ay ku leeyihiin magaalooyinka Bariire iyo Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ka tirsan qarax gaari ayay ku dhufteen kadibna dabli hubaysan ayaa gudaha u galay saldhiga waxaana la sheegay in xilka halkaas uu ka dhawaa taliyaha militaryga Soomaaliya oo qaraxyada iyo weerarka uu ka badbaaday sida xogtan ku helino weerarkaasi ayaa isugu jiray isqarxin iyo weerar toos ah oo Al-Shabaab ay geysteen taliyaha militaryga Soomaaliya General Yusuf Odwa Raaga oo warbaahinta dawladda u sheegay in ciidamada dawladda ay fashileen weerarka lagu soo qaaday Bariire oo dheegle taliyo waxa uu sheegay in qasaare badan gaarsiin Al-Shabaab marka laga tago sheegashada taliyaha waxaa soo baxay macluumaadyo xaqiiqooyin oo sheegaya in ku dhow ilaa 48 ruux oo ka mid ah askarta ciidanka dawladda Soomaaliya ay ku dhinteen duulaankii saaki lagu qaaday Bariire oo dheegle sida xogta aan ku heleyno geerida askarta ayaa timid kadib markii gaari weyn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyay si lama filaan ah salaadii subax Al-Shabaab ay ku dhuftin albaabka hore ee xeerada Bariire oo dheegle Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegteen in ciidamo badan oo dawladda ay ku dileen marka laga tago sheegashada waxa suurtagal ah tirada aan in sheegno aad kaga badan karto marka loo eego dhaawacyada soo gaaray askarta labada magaalo hadda waxa gacanta ku haya ciidamada dawladdu kadib markii Al-Shabaab saldhigay qabsadeen laakiin dib iskaga baxeen isla maanta ila ku dhow ayaa xaqiijinay in Al-Shabaab weerarkaasi uu adeegsadeen hoobiyaal laga soo tuuray iyo waliba gantaalo lagu riday waxana sidoo kale soo baxaya in hoobiyashaas ay soo ridan ciidamada militaryga oo ay ka soo tureen deegaanka Janaale iyo waliba deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha Shabaab ee weerarka ka soo abaabuleen dhinaca kale baabuurta laga soo buuxi walxaha qarxa ayaa bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa xerada albaabka hore u suurto gashay inay ku dhuftaan waxaa la sheegay waxyaabaha qarxa laga soo buuxi laba gaari oo mid oo ahaa gaari nooca xamuulka ah oo albaabka hore ku dhuftay midna waxaa la sheegay in la rabay kolonyo la socda taliyaha militaryga in lagu dhufto haseeshay uu ka badbaadeen Bariire iyo Awdheegle ayaa ila wareedidu waxay sheegayaan in xaaladda maanta ay ka jirtay mid aad u dareen marka loo eego xadiga qasaaraha iyo dhimashada weerarka waxa ay weerarkan sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan in weerar uu ka dhacay dhanka deegaanka la foole oo Shabeellaha Hoose ka tirsan waxaana wararku ay sheegayaan in la foole oo isna halkaas oo weerar kooban ilaa hadda tirakoob saxa lagama hayo qasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii maanta dhacay
dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo madaxda dawladda federaalk ee maamul goboleedyadu ay shirar ay ku leeyeen magaalada Muqdisho marka laga soo tago Shabeelaha Hoose waxa jira dagaal kale oo ka dhacay isla gobolkaasi Galgaduud waxa la soo warramay in abaanduul ka tirsan ciidanka xoogga lagu dilay halkaas abaanduulaha qaybta 72aad ayaa la soo warinaya inuu ku dhintay dagaal ka dhacay duuleedka magaalada Dhuusamareeb sarkaal ka tirsan ciidamada dawladda ayaa lagu dilay duuleedka Dhuusamareeb dagaal kooban isla al shabaab halkaas ay ka geysteen ciidamada dawladda gaar ahaan qaybta 12aad ee milishe ka mid ah shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Sanqawi oo koonfurta ka xiga Dhuusamareeb wararka leele waxay sheegeen dagaalkaasi lagu dilay ilaa 3 ka mid ah dagaalyahanka ka mid ah shabaab sidoo kale la xaqiijiyay dagaalkaas uu ku dhintay abaanduulihii ururka 12aad guutada 15aad qaybta 12aad ee militaryga wararka waxay sheegeen dagaalku geysay qasaaro dhimasho iyo dhaawac ay soo jiray dhinacyada dagaalamay al shabaab ayaa sidoo kale ismidaamay inta ay weerarkaas ba sheegtay mas'uuliyadooda ayuu al shabaab ay sheegeen in maanta kaliya 7 weerar ay ka geysteen koonfurta ee bartamaha Soomaaliya warkii la xiriira dagaaladii dhacay iyo waliba dhimashada uu ku dhaw konta ruuxna halkaas ayaan kaga hareerna qodobada kale ayaan eegidna goor dhow warbixinta waare ayaan eegidna asigii qeyrri wax dhaxmaray laakiin shirkiya fasiyoon aan eego Maanta magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaa ka dhacay shir u dhexeeya dawladda federaalka iyo xubnaha maamul goboleedyada shirkaas ayaa looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka iyadoo shirkan la sheegay inuu hordhac u yahay shirka weyn ee la filayo in xubno hoggaamiyasho ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho wararka qaarkood ayaa sheegaya in shirkan oo ahaa mid hordhac oo hoggaamiyashan ay ka qayb galayeen sidoo kalena beesha caalamka ay goobjoo ka ahayde inkastoo la soo sheegay in shirkan caawa uu ku soo idlaaday fashil kadib markii la sheegay in qodobada qaarkood ee miiska saarnaa la isku fahmi waayay madaxweynaha waqti uu ka idlaaday farmaajo ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu dhameystiray arrimaha doorashooyinka asagoo sheegay in muhiimadda shirka ay tahay in heshiis dhaca laga gaaro amaanka goobta waxaa sugaya ciidamada AMISOM ayadoo gudaha teendhadana ay joogeen ciidamada AMISOM sida la sheegayo kuwaas oo gudaha ciidamada koofi casta ee madaxweynuhu watay banaanka lagu soo reebay goobjiyaal ku sugan teendhada fisiyoon waxay xaqiijiyeen in aysan jirin ciidamo badan oo gudaha teendhada la soo geliyay gudaha kaliya teendhadan ay ku sugeen ciidamada AMISOM waxana shirkan looga hadlayay inuu yahay shir kala weyn oo ka dhicdana isla fasiyoni laakiin kan hordhac u yahay lagana arrinsanayo ajendaha labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland ayaa la ogaaday inay wateen ilaa iyo 5 shuruudood waxana kamid ah cid shir gudoomineysa shirka ciidanka ka qayb waa ciidanka lageysanayo goobta shirka dhacdadii 19kii Febraayo amaanka doorashada iyo ciidamada damaanad qaadisa go'aan walba shirka ka soo baxaa wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor uu galabta iskaga baxay shirkaasi kadib markii uu dalbaday in warbaahintu laga soo qayb geliyo dadka Soomaaliyeedna ay la socdaan maadaama shirkan uu yahay mid lagu gorfeynaya arrimaha la xiriira mustaqbalka Soomaaliya waxana sidoo kale waa aragtidaasi la qaatay Qorqor madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la sheegay asna uu shirkaas kaga baxay laakiin in warbaahinta Allah wacin shirka uu noqdo mid xiran ayaa aragtidaasi dalabkaas wuxuu ka yimid labada hoggaamiye Puntland iyo Jubaland oo sheegeen ilaa inta laga heshiinayo ajendaha shirka soo socda in warbaahinta loo wicin xogtan ay noqoto mid ku kooban laakiin waxa la soo sheegay in shirku lagu guuldareysto oo wax natiijo ka soo bixin waa arrinka qaarkood aan hilayaa sheegeen beesha caalamka oo li rajo ay ka leedahay in mar kale maalinta bari oo hadal la isku keeno hoggaamiyasha dhinaca kale hub aad u badan ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho kaas oo la sheegay gacanta dawladda loo geliyay dawladda Turkiga ayaa waxay gaadhay dagaal ay ka soo dejisay iyo waliba sidoo kale hubka aad u culus ka dhawaan magaalada Muqdisho gaadiidkan iyo hubkan ayaa la siiyay dawladda Soomaaliya shirkadda Albayrk oo maamusha dagaalka Muqdisho ayaa waxa laga soo xigtay in halkaas laga soo dejisay 86 ka mid ah gaadiidka dagaalka iyo hub aad u badan hubkaas oo lagu talagalay ciidamada gorgor shalay oo jimca ah ayaa qaarkood hubka ay soo gaareen waxana la sheegay in ku dhawaad ilaa 200 oo gaadiid oo dagaalka dawladda Turkiga ay ugu yaboodeen Soomaaliya kuwaas oo 86 ka mid ahayeen gaadiidka waaweyn ee taangiyada israga waxa wali wasaaradda gaashaaniga aysan ka helin gaadiidkan gaashaaman ee Turkidu Soomaaliya u soo dirtay ciidamada baran oo dawladda Turkiga ay leedahay ayaa la sheegay in Soomaaliya joogan iyo kuwa Eritrea yana kuwaas ina tababar ka siinaya ciidamada dawladda ciidamada booliska haram cad iyo kuwa gorgor waxa
tababar joogta ah siya ciidamada Turkiga kuwaas oo si weyn u tababaran lagu amaano duulaankan ay dawladda Soomaaliya doonayso in lagu qaado goobaha saldhigida Al-Shabaab laga raqabsado mucaaradka say waxay u arkaan hubkaani mid xalis weyn ku ah marka loo eego amaanka dalka marka waxaan eegayna sheekada la xiriirta madaxweyne Waare oo xog la yaab leh banaanka soo dhigay kadib markii uu sheegay in Xasan Cali Qeere ra'iisul wasaaraha hore mashruuc gaaraysa 200 milyan oo dollar oo kor isagay maamulka Hirshabelle madaxweynaha hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo faahfaahin ka bixinay dagaalka maamulkiisa lagu qaaday dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Cali Qeere wareysigan uu sii barnaamijka hanolaato ayuu ku sheegay maamulka Hirshabelle in suu weyn la dagaalamay oo laga horseeyay mashruuc dhowr oo la doonayo in laga fuliyo sababtu waxa uu ku sheegay in ay qeyro oo horseeg bareer ku sameeyay waxa uu ku eedeeyay Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha hore in si ula kaca u siyaasadeeyay oo u diiday mashruuc badan balse waxa uu sheegay in arintaas ilaa Hirshabelle ilaa hadda ay la dhibaatooneyso asagana markuu ogaaday uu soo bandhigay qorshe iscazilaad oo iskaga soo tagay aniga waxa la wali la dagaalamay si weyn ayayna dawladdu dagaal ila gashay maamulkiiga waxaan ka daqaaqi waayay waxa Xasan Cali Qeyre ayuu yiri madaxweyne Waare waxaan ugu la dagaalamay mashruuc dhowr ah oo ay ka mid ahayd 200 milyan oo dollar oo mashruuca gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Qeyre naga horseeyay maxaa yeelay mashruucidan aniga ayay hoos imaaneysay waan soo dhameeyay waxaan la doonayay in magaalooyinka Johor iyo Beledweyne lagu hormariyo laakiin waxa naga horseeyay Xasan Cali Qeyre ayuu yiri madaxweyne Waare mashruucdan ayuu sheegay Maxamed Cabdi Waare in soo rasa ku sameeyay ra'iisul wasaaraha hore qayb ka ah dhismaha jidka isku xira Balcad iyo Johor oo sidoo kale degkada magaalada kalumeysiga ee wadankad laga dhisay deegaanka Ceelmacaan lagu horumarinayo iyo sidoo kale mashruuc badan oo dawladda Talyaaniga ay ka fulinayday magaalada Beledweyne iyo sidoo kale in la xakameeyo biyaha oo uu sheegay qorshahaasi dhamaan badu maamulkiisu uu keenay laakiin Xasan Cali Qeyre oo kor istaagay warbixinadan ayaa ugu weynaa saaxiibyal wararkeenii caawa nagaytaas nabadgelyo.